السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دي وقاليقا ميل بأجوكتان سلام كشي كل إلاب كسوق ده هود إنسو مرينايا سيدي أوكاروحا سلام يا أصحابتي دي وقاليقا لونج تايم غير موي قالس أدين كانو ما شاء الله سلام كل إلاب أيان هود إنسو مرينايا أصحابتي دي وقاليقا إنتي سبح أتهين سبح وناكسن إنتي دور أتهين دور وناكسن إنتي عصر أتهين عصر وناكسن ومي عادوا اسك شوشل اي لايك ماي هنيغا دتكي واجعلا هاي اصحابتي در الموي قلس اي لاف يو قاستان ولا شي حليمة عرب ميل ولب اجوكت ولا لي عافمات ايقو واران كلي هاي ما شاء الله اميش سيد اوكال ادنا ما شاء الله ايقو وار عافمات ان كلي هاي نايس ومهميرا ادنا سيد اوكال ان كلي هاي أصحاب ترى رملة إسماعيل أن كم مرة نمشي أصحابي كوي كوي مسوري كراء صاحب دي قالي قاع عم باي أما حمدي عبد القادر كنول من دولو أيضا محل لي هاي عفمات يجوار أنقول لي هاي أصحاب تيدي كوي كوي مدي كراء أم تفقا كنول أمر أمريكا كا وحندي لها أيضا عفمات يجوار سيد أكلا زي يجونول أفند زي مقالنا كل كنول هذه نحق لي هاي I love you ما قال إيه ما شاء الله مركز حابي غير ما جالس مسمين صوت رين كراو all lot of 209 وإن سلام يا دمانتين زعجو قليف دمانتين وإن سلام يا كل إلاب كل إلاب كل إلاب ميل ميل وبأجوك تان هل إيه هل من سوود قاري كرم من سوود كوبي كرم ما شاء ما دام عن هذا تكاد عن سوق كوبي أو بد حريري هينو dadka mar walba aan telefoon aska warqabna allee aan ay yihiin dadka aan soo sheegahayo inta kala lambar kood haysin ma sha Allah lambar kii lambarkayga inta in soo dhigaar moy girls I love you and lay hay dhamaantina wanaagaa ku qorantiin asxaabay marka salaanta meesha seen og ektay oo asxaabta umumicad waxaan soo saaray dadka bidaarta timaha bidaarta ka galay gabdho badan oo timahooda inta ka bilaabin jira jirta meelahan tageen ma sha Allah horta taabada bidaarta waan soo saaray in nimankii wiilasheen iyo gabdhaheena intii bidaar gashay ma sha Allah umumicad ayaa in soo saartay daawada bidaarta oo garantii ah 15 days oo na laga sheekeyn karin ma sha Allah 15 days timahaadi bag way hadii ay ka dur timihi gadaal oo usikadeen ee hadii kalo ee ba awl bu kugu jirtay insha Allah horta bidaarta wax la saari kar way wax ma sha Allah laga daabeen kar way ma fahanta qofku dhashay ma lahan qof walba ku dhalnay timo la soo dhashay ma sha Allah dii cilad umba bidaarta skeentay ma sha Allah waxaan leeyahay asxaabteydu qaalig ah waxaan leeyahay daawada bidaa asliida bidaarta oo herbal ah chemical ahayn effect ku keenayn daawooyin chemical ka ah waxa waaye hadaad marsatay 3 months after 3 months into way buubaysa marka dibku taas waa cilad dib ah waaye ma fahantay waa mar walba inaad gadatid waa after 3 months inaad gadatid waa inaad ku dawadid waaye wax asloo ma baahna laakiin tan waa wax markay ku soo baxaan tintaadu way isku ka qabsameysa dad badan waxa jirta timaha qaar meelaha qaar haddii ay baxtima ay kaaga soo bixeen mise duu daqar uu ka gaaray ay tintii ay ka buubtaa jirta meelahaas dhan dhamaan waad marinaysaa habeenkii la marsada saliidan waxaad waatana manha hair growth alla ma fahanteen asxaabteydu uu qaaliga manha hair growth ma sha Allah alaabtanay aniga ina bi dadka walaalahayga muslimiinta ah meel walba ay joogan dadka aan walaal wadaag nahayn iyo dadka aqraab wanaag wadaag nahay dadka asxaabta isku naana inta bidaar ku jirta inta muslim ah meel walba ay joogan baashaanay tii long time aniga aan rabi in aan soo saaro laakiin waqtigu ii gali waay waayo hadii aan soo saarto wixii meel adiga aad product aan dukaan waxa kuma furnid ma soo dhigi karin ma fahanta hadina madki kale time aan ku soo saara ma lehen alhamdulillah corona aan horta aniga qeyrib ii ahayd in la horto oo la xiro corona hi markii la xiro 5 days aniga guriga nolugu xiray waxa way 3 days gormeen laga xiro ha friday saturday sunday monday tuesday dana la furay 4 bari aan guriga ku jirnay 4 tas bari guriga ku jirno wax la qabanay ma laha ani waligaa 1 day hata guriga ku jirin ma aniga 4 bari aan guriga ku jiray waxaan soo go'aansaday bahashan inaan soo saaro maadaama guriga cilada la ay loo fadhiyo liska horeymaanayo in aan isku mashquuliyo insha Allah bahashin waan soo saaray marka aan soo saaray wax fast aan soo baraway waayo muzeya bahayna lagu soo baraway timihi way soo baxeen ma faanteen
marka bara baashi kol hore inkastoo soo baraabay aan soo saari rabo ayaan jaanis u waayay isma qaban kartid inta ka dhac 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 aan ahay hadda marka insha allah afarti bari horta anigoo weekas aan diyaarsaday alaabti aan ku jiro oo mar walba aan kasii samaynayo hal maalin iyo labo maalin wax lagu samaynaan ahayn almost waxaan soo samaynayay 10 days 10 days afarti dambe ugu dambeysay aan jaaniska qaatay 20 days meesha ku qaadan lahayd 4 days kala aan cidi joogay ayaan kasii shaqeeyay maasha allah alxamdulilah haddana waynoo soo baxday waa wax garanti ah qofkan timiis usoo bixi waayan oo saliidas qaata oo gatayn lacagtiisana waa celis maasha allah waa loo celinayaa saliidaaneed waa saliid garanti ah ciddii soo marsato ayadaaba timo bidaara igu jirto aan dhahaynin ma fahantay waaba timaha bidaarta aan usoo saarnay insha allah waxaan leeyahay saliidda manxa oil saad ugu soo faraxdeen gabdhihii gateen aan usoo faraxdeen oon saliiddaasayt maasha allah usoo mahad celinaysaan tanna waa sidii tikstik waalidsan waay oo bidaarta looga tirgalay dadka bidaarta aan lahayn bidaartasori dadka bidaarta ku jirto ayaa looga tirgalay ama dadka salxadda leh gashay adiga qofba intay qaar intay ka gashaa qaarna intay ka gashaa qaarna tinmiyaa durqaayo timiy markay sigtaan haddana way sii sikanayan waa sii sikanayaan ma fahanteen aa looga tirgalay insha allah waa wax laga sheekeyn kara ma ahan saliidaaneyta ciddii barotoy waxaan ku leeyahay mar damba bidaara igu jirto ma dhahaysid daawo bidaar dambana ma raadinayso waa saliid herbal ah oona maasha allah madaxaada ku dejinayso insha allah aad ku qaboobi doontid aad ku nasin doontid waaye hadduu ilaahay raalli ka noqdo haddii nasiibka ay kuu noqoto in aad gadatid ma fahantay haddii aad gadatid 15 days kaas timahaada ay kuusoo bixinna waa lacagtaada waa celis sidii saliidii manxa hair oilka aan kuu dhahay waayo manxa hair oil ilaa hadda maalin ilaa hadda maasha allah ciddii qaadatay ma malaysan kartid cid had aan lacag u celiyey ma jirto dhammaantoodu way soo wada ammaaneen jawaabahooday kasoo bixiyeen codadkooda way soo wada duubeen laakiin anigaaba maanta qof codkiis uu kuusoo duubay oo sekret ku yahay banaan ma soo dhigi kartid ma fahante aniga weligeyba qof sekret ahaa hadday garanayan gabdhaarerma gaals way garanayaan qabri ayaa la idhi jiray ma fahanteen aniga wixii soo gala hadal a ii sheegtay horta banaan ma baxaayo marka eray aniga qofka bil-aadanka marka dad qaara waxaa jirta marka adiga aa hadlaysidba hadalkaada adaptin waay adaptin dadkaas camal waxaan dhihi lahaa waa bukaan socdaatiin kowde adduunka hormaraa la gaaray qofka walaalkaa hadalkiis in aa ka duubtid waa mamnuuc waay codadkaaseed waan wada hayaa maasha allah anigay farxad ii tahay waayo farxaddaasna gabdhahaas codadkaas ay igu soo duubeen farxaddii maasha allah waa ku farxay codadkii laakiin in aan publican aan soo dhigo youtube aan soo dhigo mis tiktok aan soo dhigo ma rabin ma fahantay waayo gabdhihii walaalihii hadday haddii dhahaan abaayo hiin si soo dhig tiktok waa kuu fasaxna ay dhahaan waan soo dhigayaa hadday soo fasaxaan ma fahantay laakiin haddii ay soo fasaxin aniga inaan soo qaado horta ma soo dhigayo tiktok ama youtubeko maasha allah jawaabo result gabdho qaar ayagoo 6 days markay marayaan manxa hair oil ay kasoo bixiyeen walaalay waxay dhaheen 6 days markaa marayn timahayna aniga waxaa maleeyay dhahda inay kar timihii la iisa saareba 3-6 beri ay ugu soo baxday dhahda 6 beri gabarna 8 beri markay marayso ay iisoo jawaabtay wiilna markuu 3 days maraayo dhehe abaayo timihii dhinacii salaada madaxay meeshuu joogay wuxuu dhahay waa soo durqay timihii horey usoo baxeen timihii madowa igaga dhigtay timihiina kaal arigu dhehe ma fahantay hadda la jooga xataa ragga timaha waa daystaan maadaama ay sunni tahay marka hadda rag badan saliidaasna rag iyo dumar ma ahayn saliidda waa qof walba ilmaha loo mariya aan timaha lahayn hooyada tinta ka buubta ama tinta ka jijaramto ama tinta ka sisiibato oo ama madax cilada ka haysato ayaa marsanayo madax xanuunka zaa'idka a ku hayan waa laga daawey u tahay manaxa hair oil wataan in sheegay maasha allah sidii oo kale manxa hair growth kaasna waxaa waaya maasha allah tintaada lagama sheekeynayo bidaarta hadday kugu jirtay ma fahantay waxaad ku arkaysaa 15 days timahaad inay kuusoo noqdeen aad ku farxi doonto aad soo ducin doonto sidaa saliidihii hore oo gabdhaha ugu soo duciyeen ayaad usoo ducin doontaa halkaas waxaa noo yaala mujeeda hair growth ayaa noo yaala
maadaama ku kala aan hadda bak aan bak green rabo aan dir rabo masha Allah dad customer order ka soo dirsadeen waa si bak green raba insha Allah intaas ayaa nooga igtay alaaba xir raba saliidaha ina xir raba insha Allah waxaan isku ognahay manxa heya godol kurud badartaada waa ka marmi kartaa saliidan hadaan marsatid ma faanta insha Allah qeer ayaan in rajaynaya dadku nagu cusub soo dhawaadaan ayaan leeyahay dadka horaan oo la jooga maasantiin masha Allah dhiirigelintiina ayaa intaan ku gaarnay waxaan leeyahay jeefka kasoo kaca asxaabteyda waan in salaamayaa.